iminkana ku soo dhawaada xubintii kala maan oo aad nooga barateen mar kasta warka dabadi. Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kastiisuu hadlayaaho dadku waa kala maan. Haddii aad kululaato hala boodin ka shee kaalintaada ka qaado dadku waa kala maan. Wixii kulan wanaagsan qaar baa ku hanayee ha ka soomin dhegayste dadku waa kala maan. Intaasi waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kala maan. Aruu geedkii wiinay dadyay saaka hergaleen saaka hergaleen saaka hergaleen salaan ma aha si fiican dadka u salaan oo miyaan salaantaba loo dhigin iyo ninkan saaka hergaleen ma aha xoolaha jooga meesha kulligeen ba meesha iskugu iimaaneysan meedka salaan ladin dhigi waa iskugu iimaaneysan wara isku darsanaysan idinka nabad ahna ferle ku kala kacisna ladin arkaa salaanta ma baladi soo dhigine assalaamu calaykum dadkiina geedka iskugu yimiday uma salaan ku heshiin weysa allah isu soo ururiyay waxa ku heshiinaysa garan maaye waxaan idin ku yiri warana idin haya wadna ilaahay baa idin haya maanta waxaan maqlaayay wasiirkii maaliyadda oo ku dhawaaqay bil kasta shaqaalaha dawladda iyo ciidamada qalabka sida inay mushaharadooda heli doonaan wasiir ra'iisul wasaarihi oo xil wareejintii isaguna ka qayb galay wuxuu ku dhawaaqay wasiirkii musuqmaasuq lagu ogaado ama kun shilin oo lacag Soomaaliye ku dhunto iridu ka baxaya waxa isweydiin leh mushaharada hadda bil kasta la siinayo shaqaalaha iyo ciidamada waagii hore xagee bay aadi jirtay su'aashaas jawaabteeda waxa laga rabaa ninkii leh waxaan anigu leeyahay musuqmaasuq maanta midiba loo qaatay ilaahow noo sii wad maydkiisa waa muuqday janaysadiisana waa in laga soo qayb galaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan kulli anigu waa ka qayb mar dhowna waxaan ilaahay ka rajaynayaa inaan arko dad waaweyn oo idaacadaha laga sheeg-sheegi jiray oo magacyo waaweyn lahaa oo maxkamadda agtaag taagan oo la leeyahay lacagtii ummadda ay cuneen waraan ragga musuqmaasuq la dagaalamaya ayaga la tirkooda xisaabinaya mise kamera daroona kor u xiran waliya madaxda ka warsug madaxda hore ha uga boodin tuuga maahe war waa lagu gubeen raashinka macmacaan tiro badan oo maraakiib sidu wax weyaalo badan isugu jira buskud iyo daawo iyo intaas ku jireen uu dhacsanaayaan hortooda ayaga u jeedaan dab lagu qabasiyay soomaalidu inay dhacday oo wax dhacay ay cunaan inaysan waxba aqoon bay ka aaminsan yihiinba naahada calaama dhacay ma hadda dhacdaadina waa qabtaa inuu kala wad wariya waxa dhacay aan ka cilinayay miyaad u dagaalamaysaa oo masna aad ugu furaysaa dubku dhaco fajaa ku gale yahu allow anaga soo adeejina say uu war xisaab igaga daranba iyaa allow waa la gacan galay dumaashi ay hal qaado dumaashi raal ahow bilaantii hore oo kar hore la roriba meel lan waa isna la ka deeriyo hay saudiyina malkii wada raal ahow timirti hore baa dablo waaye yaran dumaaliye raal ahow meel shaayiga isku gadoy heliban dal hana geega hadal ay afka furudi ma aray bilaanti hatta kor arabta lan safariyay lan qaadi may aray gaati ninka teeganya gaar oo la farahumaaye wala aqdi lan diida wala hurinimada la ka gaada wala sakale ana in sheego korne ana in sheego korne dhaganka diimad buu luqanka lahayn inoo la kala dhagama ya sheegi weed ana dal hawa liyaabana wadaayay dal hawa halli haaran anriga halaal ee ma dhalaasa geekii dhalinyaradu oo derbiya fidiyan isan andirne bilaanta daraasan agoraday ana wadaay goriga halka roogsada gabaadiisan kuna tooy mar horna may balaaray naaglo dhoofi eeblo dhoofi wu yaleeri tiyan habatay helebaana u haalgaadoy war adeer markii hore waa laydeen sumal dir mooyaane sabeena dir hagee lagu arkay ma inta ka warbahaya wasiirkayagii Soomaaliland arrimaha dabada wuxuu maanta yiri haddii qoladan aan jaarkanay Soomaalidu ayna soo faragashato ama ay iska soo weerarto annaguna cirka iyo dhulkaba iyo badda intaba weerar la hadlan u geysan doona waana istifaacina qaranka adeer Soomaaliland mid la soo weerar karo maaha umana eka oo mar hore ayuu adeer tashaday yaa allo inta nooshiin haba dhimatan bay kaftigina saas ma wax dhalaysiin war weerarkii godana lagu dilay Mareykanka fuliyay Soomaaliya ma fulinayo war idinka ka dambeeyay adeer arinka inda aan waraagnisiyo galmudug waraay soo ka soo baxay noloshi waa diideen waxay dhahayn annaga balantii wax aan dib u dhigeyna male jiirab sir wasaaraha soo balami waa diideen
xikiyo maxaa dhahay bandhe ahlu sunna uu kan ka soo baxay waa ka diideen wax aanugu diban udhigeen maal la ay taagan yihiin muddo aan qaban hal talaab ma ku dareen hal talaab saacad iskab talaab duuxta ma ku dareen sheegu hayaan anuu ayaa banaa marka kuwaahan yaa ka tala qaateen meesha ay ka tala qaateen ma ogi wariyaha marka ma lagala soo hadleynayo waxa sheegays war marka maahan waa shinaha meesha odayaasha garalka inay deesaan loo diiday dumarkuna xijaab qaataan waa gobolada wax geeyaa la yiri shinaha waxaa la yiri ninka garle united xijaab iyo tilbaab wadata saarbaan looga istaagaya yar gacisa waa la argacisa kuwa muslimiinta shiinaha u diiday inay xijaab qaataan oo diintooda ku dhaqmaan islaamiga waa majuusiin fogaatay oo mowqifkoodii fogaaday oo xaq jira waxayna ku fogaadeen dab caabudidii bay ku fogaadeen iyo loo caabudida iyo qorax caabudidii wixii markay isugu darmeen waxay tuseen waxaan la aqoono aynan garanayn waroday waxaa sheegay soo dhaanaga maxay ahay filgaadeen haddii kale gacanta ay ku gaari doonto wariyaha war ma haysaan waridii haya waxaad maqashaan wariyaha la dilay iyo heblo waa la dilay hadda waxaa soo baxday wariyaha la afduubtay xirfad ku cusub saxaafadu way ku leeyahay saas leeyahay waxaa la afduubtay wariye lagu magacaabo harad cali guuleed waxaa laga afduubtay meel lagu magacaabo kaam weedow meel lala aadi ilaa haddana lama oga marka wariyaasha waxaan leeyahay wariye xaq dhowr ayaa ka soo bixi jirtay afduubka xaq dhowr ma dhahan haddana oo aadan markii hore kaamkan maxaa geeyey boqoladii soo barakacdu ahaa war war anigii sii aniga abaarta sima dad badanaa ku baaba'ay bal dadka ha ku baaba'aana muxumee dad ayagaba la soo qaaday ama soo rafaadeen ooba xamarba yimideenoo qoyaan ilaahay tusayd inay xamar ku baaba'aan dhibkeeday leedahay ana kaana talxumadaas samayn mana loo baahneen waxaa la rabay dadka saas u baahan markay yimaadaan in laga celiy raashinka anigoo baahno oon ahaa oo gaajanayaas waxay arkoo isku xaaqaa laakiin waan dhimanaa qof asaba qalalay in la qabto barax la siiyay ahayd in xamar lagu baabaamaheen oo suuga iyo saliid iyo baasto iyo dufun la siiyo war maantadaana waxaa yimideen dhowr boqol saddex boqol iyo samti markay yimideenoo wax la siiyey a isla markii wax la siiyey laba kow dufunta ma laga ilaaliyo in macdeeryaaloo gaaji ma soo arki miyaa idinka see noqoteen iyey war ordoo naga tag abaartii daba dheer iyo gaahaad dhalatee waraadeer waa anigaa dameera cuno iyo xaaraama cuno intaba joognaye weligeena hilibka iyo baruurta waa cuni jirna wariyaa dameeraha xataa ma cuni jirteen adiga iyaa ilka kana waa calool ku xoog badnaa oo dufunta xataa ma ku qoomayni miyaa adiga aroo abaarta hawaara anaa gara sukarin jira ninkan ay warkiisaa dhagaysanina war war ma haysaane dalkii intii waxa ka dhac ma ogsoontihiin mas ooman ayaa biyo la siiyey weliba biyo mooyo saxa ah idinkan agtiina dadkii haraad agtiina ugu baqtinaya wariya war kalyahaaga waa weyn adeer yuu kaa cunna adiga wariyaana war maadiin sheega masaacaddana hadleedihiin masas baa la waraabiya war masa lama waraabiya waa la dilaa in laga taga wariya